munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland oo ka dhacday xarunta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro madaxda hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland xildhibaanna ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa shaqaalaweynaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland madax iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi agaasimaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland kuwaasi oo ku dheeraaday waqtigii ay la soo shaqaysay wasiirka xilka wareejinaya Marwahinde Xirsi Jaamac Gaani waxaana xuseen in muddadii wasiiraddu ay la joogtay wasaaradda ay wax badan hirgelisay sagootin ah oo aynu sii sagootiyeyno wasiirkeennii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinda isla markaana aynu soo dhaweynayno wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska labada arrimood bay runtii ku kooban tahay wasiir Mustafa waan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii ah wasaarad ballaaran oo taabanaysa dhinac kasta oo arrimaha bulshada iyo daryeelkooda iyo waxtarkoodaba ku aadan wasiir Hindana waxaan uga mahad celinaynaa muddadii qiimaha badnayd wasiir Hindana waxaan uga mahad celinaynaa muddadii 3 sano iyo dheeraadka ahayd ay wasaaraddan soo hogaaminaysay sida hagar la'aanta habeen iyo maalin ay ugu taagneed sidii waajibaadka qaranka iyo dawladdu ay u igmatay ay u gudan lahayd sidii sharafta lahayd ee shaqaalaha wasaaradda mirheer gobol ilaa heer xarunta dhexe ay u maamuleysay sidii hufanayd ee dadka nugul ee dalkeena ee u baahan daryeelka gaarka ah sida wadajirka ahaa anagoo isku duubanka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradduba aanu uga jawaabayna baahiyaha bulshadeenu ay qabto inta ay suuragal noqoto miisaaniyadda iyo dadaalada kale ee faraha badan leh wasaaradda iyo wasiirka iyo anagoo isku duuban geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii iyo wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda kuwaasi oo ku dheeraaday Hinda Gaani wax badan iskaga sheegi mayno dhammaantiin halkan waa ku wada sheegteen hawlkarnimadeeda iyo shaqadeeda iyo hawlaha ay soo qabatay iminkana hindi maqnaan mayso haddii la yidhaahdo howlaha qaranka qaba fadhigi kari mayso meel bay ka gelaysaa waxaynu ugu sii ducaynaynaa in ilaahay wanaag iyo khayr uu horteeda dhigo aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad anoo indadoonu soo wada shaqaynay waa howlkar akhlaaq wanaagna way leedahay waxaan umalayayaa inaanay raagi doonin ay madhow maqli doono hindi haddana halkaas bay ka soo baxday haddii la yidhaahdo waa xaflad qiimo badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo wada shaqayn ay ka muuqato waxaan leenahay wasiir Hinda sii dhawow wax badan baad halkan ugu aragteen anoo ka lahsan oo ku socda nin baa maalin weydiiyo wuxuu waniga sii socdo waa kuma markaasuu adeer buu yahay buu yidhi waxaan filayaa iyaduna sidii bay igu soo kaliyi doontaa haddii ilaahay ka dhigo sidii bay igu soo kaliyi doontaa wasiirka cusub waxaan filayaa horadda waa taa looga sheekeeyey waa la sharaxay wasaarad kale buu ka soo wareegay taasna waxaan filayaa si fiican baa soo dhaw geesada iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka hore ee shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani waxaana ku dheeraatay muddadii ay wasaaradda joogtay waxyaabihii u hirgalay wixii u qorshaysnaa ee u qabsoomay 2020ka wasaaradda waxaa soo galay 187 dacwadood runtii waxa dhacay xanuunkii safmarka ahaa kaas oo la fasaxay shaqaalaha dawladda isla markaana dhammaan adeeg bixiyayaashu ay u shaqayn jireen si dadban oo online sida aawadeed waxaa keenay hoos u dhaca arrintaas waxaanuna xalilnay 101 dacwadood waxaanu u gudbinay maxkamadda jamhuuriyadda Somaliland 60 dacwadood 101 aanu xalilnay waxaanu u kala qaadnay 134,789.25 senti oo doolarka Mareykanka
halka ay maxkamaddu uga qaaday 60kii ay xalishay 230,561 doolarka Mareykanka ah. wadarta lacageed ee isku darka 3 sannadood waa 1,27,875 senti, taas oo aanu u celinay muwaadiniintii u baahnayd ee shaqooyinka runtii ka tegay ama laga eriyay. wasaaraddu shaqagelinta waxay goobjoog ka noqotaa si ay u sugto cadaaladda shaqada ama shaqadoonayaasha hay-adaha madaxa bannaan, shirkadaha iyo kambaniyada. waxay qayb ka tahay banalka sixidda imtixaanada, kaas oo ay joogtay oo goobjoog ka ahayd 3 sannadood. dacwado shaqadoon dhan 1,660 qof. sanadii 2018 waxaa shaqo galay 298 qof oo raga, halka ay 150 gabdhood iyaguna ka shaqo galeen. wadarta shaqaalaha doorkaa ku guulaystay ay wasaaraddu imtixaankooda goobjooga ka ahayd waxa weeyaan 448 qof. ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale inaga dhigay dad islaama subxaanahu wa tacaala, inagu ekeeyey iimaan saadiqa, inagu nageeyey baran nabada, inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee maanta aan xilka ugu wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaraddu yeelan doonto, wasiir Mustafe, horena uu ahaa wasiirkii cadaaladda. waxaa farxadii ah inaan maanta wareejiyo xilkan aniga oo garanaya waxa ay iga mudan yihiin bulshadaydu, anigoo garanaya waxa ay u baahan yihiin in loo qabto, anigoo garanaya waxa ay igaga talagelayaan, anigoo ay maanta iga farxad badan tahay maalintii aan xilka la wareegay. waayo maalintaa waxay iga ahayd talow maxay noqon doontaa marka joogan xidhan la ii dhiibay. laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta waxaan garanayaa waxa aan qabtay iyo waxa u baahan in la qabto. ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mustafa Cali Bile, kaasi oo uga mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda dadaalkii iyo tacabkii ay soo gelisay waqtigii ay joogtay wasaaradda. waxaan u ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono shaqada wasaaradda uuna gaarsiin doono meel ka fiican meesha ay maanta taagan tahay. halkan ku soo bandhigtay waxqabad cad oo la taaban karo. insha Allah anigu hadal badan maanta halka ka oran maayo, waxaan aad u hadli doonaa waxqabadka wasiirhinta qabatay oo kale markaan qabto maalintaas ayaan aad iyo aad ugu dambeyntiina waxa ay si rasmi ah ula kala wareegeen xilkii Maxamed Cumar Daariq, RTN Hargeysa.